سياسي عان كاي عمر محمد نمعالي عمر ياري وحكومة ديه كل دواناي صومر اي سومالي لان حلال وسير نمكاس وقبتايا او رئيسي قارسين اي تلفيش كعالمي سومالي نيوسا مركيوغو الرئيسي وحاو دين عيسا كهالايا حاضل كي حوتين تو اي كودا واقين اي اها ان اي قانتالو كسو قراع دونان سومالي لانا وحانو ارن كاسي كتل مامي ان لغا هورتاقو اساقو هوستا كحريقي انانو ارن كاسي هاينا ميدل دايل سنكرو هدي وحا عدو قادلي دو امبوسيون ما وحان دعي كارين هدي اي دعي ويدو وحالي الوح كالو مي مجيران عادي بايدا كوتاها وحبكا مقصا لكن سمرتد هميسان ويدد او تاوار وحق لقالا ما ملقا واروا بينا ما وتهديد مكا لوقا تو نمان كان محايد حوتين تا وضد بان اي مكا لوار وين التهديد انا كان نقان الدنيا نو madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu run u qaato sida aniga laygu soo tababaray waayo hadii ay beenowdana wax ka lumaya ma jiraan laakiin haddii aad been u qaadatid wuxuu dhab noqdaan khasaare weyn baa ku gaadhaya marka waxaan leeyahay run loo qaato dhinaca kale waxa uu fariin u diray siyaasiga caanka ee cumar maxamed nimcaali cumar yare madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi waxaan ugu baaqay in arintaasi uu si degdeg ah wax uga qabto waxaan ku talinayaa in madaxweynuhu u qaato run in ay xagga inaga soo wareeran kantaalaha tan aan sheegay imikana oo aan la faafin anigu aan leeyahay waa suuragal xagga badana inay nagaga ciilbeelaan marka waxaan leeyahay waa inuu madaxweynuhu wafdi culus oo wasiirka khaarajigu hoggaaminayo uu u diraa imaaraadka laba waraaqoodo adagna uu u dhiibo oo marka hore uu ka horeeyo wafdigaas imaaraadka marka dambena sacuudiga tago ka dhaadhiciyo war waxan waa xagga baddana waana laga soo wareeri karaa sawaariikhdana waana lagu soo garaaci karaa idinkaana waxaana geliyey idinkaanaanu doonaynay oo cilaaqaad wanaagsan naga dhexay labadiina qoloba in aanu wixii aana weydiisateen idinsayno laakiin dee in waddanka iyagii la garaaco awoodin lagu garaaco taa raalli ka noqon mayna eh wixii aanu isku difaaci lahayn idinka imaaraadka imaaraadka aanu lagu horeeyo yaan sacuudiga lagu horeynay anigoo le strategically waxa wanaagsan imaaraadka lagu horeeyo hadaba daawade wareysigaasi oo dhameystiran waxaad ka daawan doontaa telefishinka caalamiga ee Somali News saacadda geeska Afrikada bari markay tahay 10:00 habeenimo waxaan la socodsiin doonaa Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlada wa Khalid Yusuf Xasan Fantastic Somali News TV Hargeysa.